أنا أتوقع إيش اللي كيوها باي إلا قرن كان دفاع يا قرن كواكي مقطع دفاع واكي دفاع بالمقعد وبح دفاع مصبحين حتى كان نشري واكي لو بالروت تاينوس ضد با وحي كجبن يعني كلمة ده غلط على الله وضد كشعبي جوال له ساسي تك عدو والله غبي حقيقة هي خمطة أنا هذا كشيء منه أي ضد كجبن يعني أنا نشر من بيلينا صار ور إنترير سومال لأنا وأحيانا كجبن إنسان دون إنسان إن إد أنا وحبا أحيان زيرو يا الله صعبتهم والله يدينك كيف إنسان سومال لأن تكشي كان سنقولين اللي تشوفه ما عشان لو كلا رغار ثاني قولين اللي تشوفه سومال لأن تشي سما سومال لأن تو وكي وطان على أن الله يصلح صابت من وحي دعي وحي دبا تدقيستي إشان يلا تكاوسان إذا ما تحس هدي لقى حساب كن لها ما تمي يقف كاس مي سعون لها يقرب هذا شعب يقلوه لها ما سعوك والله إنا سعون لها نسيب إذا وحلو غرم لها أما ما شاء الله خيرتي لها مركا واتقف كي يقرب هذا سعوتها إصلاح حساب كن لها واتانين كي تبيي دابي وصور تاقين عيدا كاكشا كانت حقيت شوك ما أنت وحين مارك إن كل عيدا كنديان كواهي استفاعي SSB خبرت على إيه دوبان تلقولي ماين ما كان دولة دي ماذا كشة كان سمي ذا ماذا دولة تري وحكوا إنت هدي عيار إن كانوا سيس عطوا إن خبرت على ناي ترى دو دكان كي جانا جو تلني لا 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 ما هاي الصبع عد عد دولة دي ماذا إيه وحي أمني جه هدانا قعدت وكبح الدولة دي ماذا يهوب كي دولة دي ورني وأنا أنا هذا هو أنا ما صار لي هو شبه كخل خلا أنا ما هرت من اللي هو ذا مغلي خدت سكاجت يا خدت سكاجت شنو ما وحكوا صور لله وحوي يعني wax weeyaan baasho ma aha halkan la moodayo oo kaliye waxaan waa wax loogu tala galay oo la arko mushkilada la filayna mar walba la arkayna halkeedii yaalo oo ay dhamaatayna deena kugu soo socota la rabaa marka taana weyn inuu u feejignaano oo maartay aynu de feejignaanteeda lahaano oo maartay doorashada iyo difaacada wadno oo maartay labadaba dhameyno marka haday taas meesha ka baxdo waa tar ka dagaalamayaan inaanay ka bixin meesha marka inaguna kulli waa soo jeednaa baan filayaa aad dad ma arsan talo dro een hawashe been soo qabo been sax soo qabo waaye eeg reality ga runtu way fiican tahay inaku dawladnimada sheegana Soomaaliland waka haddii dadka shacabiga wax loo leeynaa Soomaaliland ku shalayto Soomaaliland baa loo leeyahay adawga iyo dadka soo baxaysta iyo wixii Soomaaliland laga baray oo ku amaan tare erigaaban ku duuleynaa dhulka sanaduuqda iyo la dhigayaan ku hortageyna waka meedhi maxay dawladdu wasaaradda arrimaha gudaha meedhi meedhi structure ka dawladnimada isma wax weeyaan hadii la aamuso wax iska aamusaya waxshib noqonay qolalka isku soo xiraya maalinta maaragtay ay wax dhacaan oo aan farsamo garanayn oo aan dagaal garanayn oo aan dawladnimo garanayn oo aynu meesha kursiga soo fadhiisano maanta loo saacadtumay aad arkayso dadyanay qeyra jabaan ku saacadtumayaan waxa weeyaan taas waxay caday marka Soomaaliland inay noqonayso Soomaaliland xafidiis inay madaxteeda Hargeysa ku soo ururayso Soomaaliland ka shaqeyn marka Soomaaliland ka awood lahayd ee qaranka ahayd ee loo dhiibay ee nabadgelyadeeda iyo arrimaheeda gacanta lagu hayay dawladnimada shaqeynaysa taamaanta waa tan oo tan weeyaan maanta waxay nala soo hortaagan yahay madaxweynuhu qaran baan difaacaya sidii wasaaradihiisu waan aragna difaaca qaranka ugu doorta buu leeyahay inta weelaha soo taag maanta waxa lagu leeyahay cadawgii Soomaaliya iyo wixii soo duulay iyo waxa isdilaya habartalo iyo habartalo ku ah yaa halka iyagu calaadooda ka bilaabmay calaadoodu markaa ma waxay ka bilaabmay ma colaad iyaga ka horaysay tirtay ma colaad ay hore isku hayeen ba tirtay waxa weeyaan iyo la seeriyeen in balas la soo galay deegaanada si fiican bay u arkeen alaala da kuwa mushaarka ka qaata halkan bay waxay ka oranayaan dadka kale ee beelaha ka soo jeeda haba taa oo deegaanadiina difaac ay ka oranayaan ha mushaarna dawladdu waxa qaatan waana dawladnimada la doonayo in dalka dad ay gacanta ku qabato marka kuwaasna maxaa u diiday hadii inta adduusika uu si kala samreeyaan ugu weyn ogaa musabbihi maanta wuxuu wardiyaa wax weyn Soomaaliland oo aakhiro god dheer inta ku rido oo dabatan ku rido qas oo taa weeyaan walaal baaqada waxa uu su'aal baan ku weydiinayaa inaad arado raali ah anigu waxaan la yaabay ee dadka ka gubanaya halkan oo safanaya waxay ka gubanayaan sida dawladda ugu weyn war dawladnimadu ma qayb ma garad shacabka baa la leenayaa heer hebel istifaaca heer hebel istifaaxay maxaa diiday markaa argeysay walaal maanta eeg walaal hadaa lahaan lahay su'aash wax weyn aan dadka gubanaya yeelkooda iyaga jirta horta gaarigan waa gaari aan ka boodnay ka degnay markaan aragnay halka lagu socdo koow aan waxa weeyaan in adigu hadaa dhaal lahayd maanta ma aragtay halka haysan lahayd ee waxa weeyaan marbay kuugu badin lahayd inaad ma aragtay halkaaga iska fadhiido hawsha halka ka socotaana tiraahdo waxa weeyaan umad reer Soomaaliland ka tirsan ba istileyso laba jabhadood oo leeyahay SSC iyo SSB oo halka ay sheeriyeen
halkan kalena ma aragtay marka waxaan oo durbaanadan iyo waxaan inta laga baxo dalka waxa weeyaan dad kale ee waday la xajala ka qabaan ayagu habad baadsadeen yaan lagu garsiinin oo lagu garsiinin ninka raba ma aragtay bal inuu ninay khabar raacdo oo dunto yaan lagu garsiinin waa koow ka ay ugu badiso sidan ee si joogana ee maanta aan wax alla waxa dhacay cid kale xisaabtanteena jirina yaan lagu garsiinin marka dalka dadkiisa horta marka hore ha u soo jeestana haydaadeen xageen u socona weli waxaad moodaa inaynu dadkeenu kala qaybsanaantii ku jiraan bahal baana wada liqaya hadday saa ku sii jiraan marka waxa weeyaan xukuumadda waa in la iska qabto waayo dee inta laga soo qabsaday in leegun baa laga qabsanaya haddii sidan lagu sii socdo waa kow dadkana yaan la moodin maaragtay beelo isdilaya eh meeshan iyo waxa yaalaba maaragtay la doonayaa in aakhiro loo diro waxaana laga faa'iidaysanayaa waa intaa khilaafaad ku jiraan nin waliba nimka tobanka cashaar dhibaysee harsane maaragtay dadkii ay muuqato in codayntaas uun ka hadhayo wax badani hagaagi karaan oo markay ugu sokayso dad midaysan oo jabhadda maaragtay duulaanku ka soo socdo wada jooga ayagoo garab iyo gacashaan soo ah halkaa ka difaacanaya ninka intaa arkaa dee inay sidan ku sii jirto doonaya marka kama yeelayno xaggana way ka badbaadinaynaayo maaragtay kaad baynu ku bedelaynaa isla xisaabtan ku keenaynaa xaggana way iska difaacaynaa dadkeennuna inayna iminka waxaan yaa ka dambeeya iyo ma xukuumadda ka dambeysa iyo waxaan ku meereysan ee ay arkaan duulaanka ku socda inuu yahay doorashaha qabsanina moodaaye madaxweynuna haydin joogo idinkuna iskhilaafa isku dila annana dhinacan idinkaga dhufan waa intaa warka socdaa dee intaana caqligeedi baynu leenahay oo waynu aragnaa marka waxaan leenahay maanta nin garanaya imisa askari baa dagaalkaa ku dhintay imisa shacaba baa ku dhintay oo deegaanada idin madaxweynahaasa loo dhaariyey cid garanaysaa ma jirto cid inay ka xisaabtanto doonaysaana ma jirto waayo waxa weeye sidii loo maareeyey iyo qaabku u dhacay baa caynkan ahayd ilaa iminkana tiibaa socda marka iminka waxa weeyaan ma sida rag jeclaan lahaa mise sida looga warhayo rag wuxuu jeclaan lahaa maanta in maaragtay la yidhahdo waxa weeyaan dalkina doorashuu ku jiraayo maaragtay doorashada waa in la joojiyo bal halkan la isdifaacoodeedna wax yacyacooda halkaa ay ka socdaano sheekaduna hadhow noqoto laba jafoodood baa marba la dhexgelayaa isdilaya dalkuna u dabranaado marka in toos loo waajaho labada arrimood ba in toos loo waajaho weeye oo somaliland dee ninka ka danka lehee qaranimadeeda ogoli maaragtay u ilaashado oo ka qabto wixii cadow u ah cadowga hadduu madaxweynaheeda yahay oo dee isagu sidan ugu badiso iyo hadduu ka doonaya inuu meel kale ka dumiyo tahayba waxaan tacab baa loo galay tacabkii loo galayna dee iyadoo sidana in la eegto maah marka arrintani waxa weeyaan ku filan dadka iminka jooga ee maaragtay xagga jabhaadka ilaa iyo ceergaabo ilaa iyo hawdka jooga feejignaanna ku filan maaragtay inay midoobaan oo arrinta baraarugaan oo tobanka cashana maaragtay dee adkaystaan oo maaragtay ay wax iska celiyaan maaragtay xaqoodana hirgeliyaan waa lagama maarmaan marka waxa weeye dee si walo looga faa'iidaysanaya inay ka ilaalino weeye inteena aragtay inay maaragtay qaabkan looga faa'iidaysanaya ay tahay qaab aynu kusii dumayno uun oo inagu wax ku noqonayno ha ma loo diray meel fiican badan runtii waana mahadsan tahay waxa weeyaan horta somaliland dee dal qurux badan 7 sano ka hor ayayn madaxweynaha u dhiibeen madaxweynuhu waa shaks intiina kale halkaa fadhida dee reer somaliland nagsta kasoo kala jeedeene waxa waajib ah in lala xisaabtamo oo la dabagalo maaha qofku inuu wuxuu doona ee qofku sometimes waxay ka noqonaysaa sidaba inaanu qofku garanaynba shaqadan inaanu garanaynba hadduu doono la ficiltamayo cid marba qof la ficiltamayo madaxweynahana anigu waxaan khaasatan shaksiyadiisa ma rabo dee inaan wax kasii sheege laakiin waxa weeyaan shaqadan inaanu professionalkeedi ahayno totalis waanaynu soo aragnay waanu soo hagay wadankan wuxuu wanaajiyey wuxuu xumeeyeyba waa ogna waxa weeyaan reer somaliland dalkii iskuwadkii wadahayntii amnigii aynu ku faani jirnay wixii oo dhani maanta waxaan ku xaaladeedu ma barakaysa barakaysna barina waxaa tooqaya waxaas waa iska kibirkay arkaane laakiin haddii loo kaco walaa ceeri gaaba iyo meel kastana iyo qorlugtoona inaana haweysan karin meesha rag baa ku nool ilahay ku baa xabaduna nin kastaba ninna lamay dhalan hadday afka ka baxdo iyagoo shalayto iyagoo dhagax tuurayay ayay bilaabeen waa arkayn marka ninna waxa weeyaan xabadu lamay dhalan maantadaa waxaa jooga qorlugda haddadaa soo gaaday kuwii saraarka yimi ee gudanka yimi kuwii burco ka yimi
ayaa haddana isu soo taagay. Haddii tallaabo la isku qaadana meesha waxay noqonaysaa les madaxa la istaro. Marka taa iyagana uguma badinayso way ogyihiin. Laakiin waxaan inay doonayaan in jooyo iyo inay ku faa'iidaan ay doonayaan oo weliba ay garabba iyo cid baan garabsanaynaa waxa ay ku faa'iideen oo ay maarag loo seeta dheereeyey dadkan waa loo seeta dheereeyey. In la soo afjarana way ahayd mar hore. Anigu in la soo afjaro la xanuujiyo weliba ayaan taageersanaa. Laakiin waa salaaxa iyo daayadaas oo halkaa dhigta. Sanadiyo sanaatiiba kasoo wareegtay maanta. Marka haddaad aragtid nin kabta faygeed iskaga ka taaga waxa weeye idaad qulub kaa helay. Waa nin hore kuugu maara. Marka nimankana ma aqoon deegaanadan iyo dadkan hadeer kusoo durduray dadka raacatada ama xoolaha la jooga caruuraha laynaya kabta faygeed xitaa uma soo dhawaan jirin. Wadad siyaqaano istixgeliya ahaaya oo wada nool ma garan. Iyagaa magan deegaanada qaar ku joogay. Marka waxa weeyaan maantana Soomaaliland doorashadan ku jidgalaynaa dhinacna waa dalka waa lagu difaacayaa deegaanadana waa la difaacayaa. Sida ay dowladdu u leedahay SSB baa wax difaacaysa aan dowladnimadiiba aanayn u ahayn. Ayaa SSB deegaanada difaacaysa iyadoo difaacaysa maantana. Iyadoo difaacaysa walaa ceyrin gaabaan la soo geli karin, walaa meel kale aan la iman karin, walaa qolluud baan la soo geli karin. Waa la difaacayaa rag baa jooga meel kastaba. Ceyrin gaabaana rag baa jooga. Qolluudna rag baa jooga. Laakiin waxa weeyaan waa in laga takhalusaa. Soomaaliland haddii aad jeceshihiin, Soomaaliland dowladnimadeedii iyo dalnimadeedii aad doonaysaan in uu la soo celisaan waa in laga takhalusaa. Waa in laga takhalusaa ku nimankan meel aynoo wadaan aynu garan weyn. Haddii kale reero iswada difaacaya noqonayna reer kastaaba ha isdifaacay noqonaysa. Oo marka cadowgana waxa weeyaan hadda daaba waxa intaa lagu samreeyaa ee loo joojinaya waxa weeyaan intaa waxa weeyaan inaan taladan lagu jabay inaan la qaadan oo lagu socono aan la raacin weeyaan waxa la diidan yahay. Haddaba deegaanadaas waxay diidan yihiin inay duulaan oo maarka xasuuqaan nama rabaan mana lihiyaan kubana talinayo inta la duulo. Maanta qorluug laga duulay in boohod la galo maatada la laayo kuma talinaya taa. Laakiin haddii ka fiirsan weydo waaba la isku imanaya in la isku duulo oo duulka lasdagaalkalasaraabiiwaan ya waxa weeyaan way imanaysaaba haddii maarag haddii shushuqeedada maalin kastaba lasoo wareerayo dadka raacatada aan la joojin. Deen baan soo dhawa waxaa ka horreeya Xasan. Xasan oo soo dhow asalaamu calaykum dhammaantiina waad idin salaamaya cid walba iyo maqaamkii. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo taariikhda anigoo Yurub jooga oo aan waddankii wax badan ka ogeyn. Waxaan arkay Muuse Biixi oo dagaal ka bilaabantay ciidankii waxay joogeen duuleedka Lascaanood waxay luqaansadeen Tuqaraq. Nimanka maamulka Bundan ciidamadooda ayaa la laaya. Ninkii Maxal Cabdiweli ayaa khudbad adag bixiya waan dagaalami doona. Ciidamo beeleed ayaa bilaabantay inay urursadaan in xoolaha ay ka urursadaan beelihii. Marka ninkii Cabdiweli waa laga guuleysto. Ninkan cusub ayaa yimid Dani wuxuu ka fure xero ciidan maxaa la yiraahdaa dhinacan Warsangeliga ay degan yihiin ayuu ka fure, Buucame ayuu ka fure, Xorgoble ayuu ciidamo ka fure, Beel Garaway ayuu ka fure. Meel walba intuu awoodi karto gobol walba oo ciidan ku tababaran karo ayuu u fure. Lix bilood ayay galayaan ayay baxayaan. Nin wasiir buu keenay oo lacagtii ayuu urursaday, qalab ciidan buu iibsaday. 4 sano ayuu diyaar garoobaya, 4 sano ya. Ninka la dhaho odayga Nuux Taan Maalin ayaa yidhi Puntland oo dagaal ma rabno, laakiin dagaalka haddaad bilaabata waan aqaana sida dagaalka loo dagaalamo. Dagaalkan iyo waxaan oo dhan ninkan Muuse Biixi baa bilaabay. Nimanka ayuu joqjoqooye, maalin walba wuxuu tagi jiray Tuqaraq oo bahlaha ayuu eegaya ya. Maanta aawe dagaalkiuu bilaabay oo joqjoqooye oo nimanka ku bilaabay aawe. Dagaalkan Puntland baa wada, qabiilna ma wado, waa dagaal siyaasad. Waxaan xasuustaa berigii odaygii Daahir Riyaale uu markii hore u taga uu ka badbaaday shirqoolkii. Wuu isdiyaariya muddo 4 sano meelahaas ayuu isdiyaariya. Wuu tagay meeshii, shaqo ayuu ka qabtay. Waxaan ka xasuustaa waxyaalihii aan ka xasuustaa ilaahu naxariisto Cabdillaahi Yuusuf, Mr. Riyaale, boqolaal jeer ayuu ku celin jiray. Wuxuu isku dayay uuna ku guuleystay inuu isku diro dadka Soomaalilana. Wuxuu ku yidhi ninkaa waa faqash, iska qabtaa, waa dictator. Dadna way maqleen.
doorashooyinka waxa jira ninka waafaqay shalay iska qabto hadalkii Cabdullaahi Yuusuf bay dhahayn waxa yimi xisbi oo qabiil ku aloolaneysa ololadeeda isalkeeda ay tahay qabiil iyo qayb iyo xukun oo ayaa timid xisbiga kulmiye oo mabaadiideeda ay tahay oo umadi kala qaybiyo oo kala irdhoobe oo naciib dhex digta kuwaas guul keen maayo kuwaas waa kuwi guul darada keena waa kuwaas umada kala qaybinaya waxaan leeyahay Muusa waa in salaam aleikum la dhaho arinta laasaanood arin qabiil maaha waa arin siyaasad waa arintii taagnaa 2003 waa arintii taagnaa 2007 waxaan u baahanahay in aan midowmo iyagu waxay rabaan in arin qabiil ay ka dhigtaan marka ninka qabqaarinta qabiilka ka dhiganeyso cadawga ayad caawinaysa Cabdullaahi Yuusuf iyo wiilashiisa ayad taageereysa marka waxaan ku bariyaa walaal wad qarankaaga taageera qabiilka daaya haddana su'aal baan ku idinayaa meel si aad u dhigtay adaa ku haystay hadda qaar Hargeysa joogo xil haya qarankan waya waxay ku leeyihiin waxay isticmaalaya SSB iyo SST iyo SSB isticmaalaya macnaheedu waa wuxuu jeedaa lumaatay abaar jalo afkiisa igu ordayn daa oristifaac oo difaac deegaanka macayba kuwaas waa cadawga gudaha kuwaas wacadowga gudaha kuwaas oo dadka Soomaaliland oo dhan ehel baan u nahay arintan la isku hayso maanta waa arin siyaasad waa arin xaq ay Soomaaliland leedahay oo u baahan tahay qof walba oo qabiil kasta Soomaaliland inuu difaaco oo qof walba oo Soomaaliland kamid ah way u dhinteen arintan ma aha hal kala badnaato laakiin waa loo dhintay marka waxaan ku talinayaa kuwaas wacadowga gudaha dhabta cidna kala qaybiya oo qabaayil kana kala dhiga ya wacadowgeena waa in meel loo jeedsato Muusa Biixi iyo Maxamed Kaahin arimaha dibadda failure difaaca karanka failure arimaha gudaha nabadgelyada ciil afweynayo meelaha kale wad aragteen marka salaam aleikum horimarti meel bay ayay host u dhigteen maxaa la dhahaa caruurtii nafaqo umay siinin shaqo may abuurin marka way mahadsan yihiin way dadaaleen laakiin tadaashina is not enough wadkum hasan tahay cid kale baan diyaarinayna cid kale baan soo dhaweysanayna aniguna waxaan idin oranayaa xisbiga oo cid u diyaar garowa wad hasan tiin aad baan hasan tahay xasro waa yidhan baan soo dhaweynayna baan soo dhaw oo dhawahay dhamaantii wada salaamaya assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh noona mukaaban soo kaama dhawayto hadda warkan waa la kulmay maan ugu yimba laakiin dewa wax aad ka war qabnay oo iska imanayo mar walba laba arrin buu taagnaayeen in nimankaasi dagaal qabayaal yihiin noloshoodii taariikhdooda saasay ahayd oo nimankii ay ku baxday Soomaaliya kala iska qaadatay intay yeelan colaad kuma yeelan noon hadii aan cid kale dagaalamaygu islaynayo ugaara oo nimanka baaseen buuydii aanu naqaanay ama calibiisteen kamareedii deegaanka kale dhaqankoodii leeyahay kuwana hadii aadan iska qaban oo aadan hawshada minimize kareen ma fadhiid lama fadhiyaan arrinkaas waa ka iyo habaysanaanta xagga maxaa haytay ciidanka Soomaaliland oo aan ognahay weli in maartay dareenkoodu dhaawacan yahay xoogida aan sidii ahayd loo dhisin raggii jabiyey si hor loogu dhawaasiyay hor fadhiyaan weli marka Muuse Biixin iyo Ina Kaahin labada kooxood dalka maanta ku habsadeena adduunka laba wuxuu ka yaqaanaan oo ah aan dii moodiini oo ciidamada hal waxba ka yaqaanin kuwiin oo ku fashilmeen umalay maayeen dee ama dhakhtar ahaayeen ama injineer ahaayeen ama wax kale ahaayeen intiina garan maayeen ku fashilmeen waxa kale oo iyaga laftooda dee wax waa kala waxa la waxa walba la kala qaado qoladan lafteeda isbiida dee inay magaaladoonka iyo dhulka difaac ay deganaadaan bay ahayd inay kor joogto lahaadaan bay ahayd inay siyaabo kale ula socdaan weeyaan maahin weeyaal soo noqdo oo lagu qaylo ama braab oo sala la tago SP xagga la tago ma uga braab arkay qaar ee ka soo socday mar hore ahay laakiin de waa xaggeey baas noocaas magaalada in la geeyo ma haba in tagaan ba ma baa u rijisano SSP in tagaan ma ay ma ciidamo dowladeed ma ciidamo milishiyad weeyaan halka jooga meel beelay inay ilaaliyaan marka ciidamada kulli habeen buu baahayn inta regime maanta joogana waxa weeye waxaan saaray ahaanaya marka cadawgaagana waxa weeyaan waa inaad weerar aad ku qaada
si difaacaagu u adkaado. Difaaca kuma jiri karti markasta, waxa badanaya damage-kaaga badanaya, waa adigu weerar tahay. Marka nimankana nimo iska celiya maaha, nimo xabadu nugul weeyaan. Marka hore aan laga fariisan, waa la isi qaanaa, waa isnaqaanaa anagu. Haddaan habarsha leh hawdanahay, nimanka waa isnaqaanaa. Marka haddii joogi waayeenna waxa weeyaan waa maba joogayaani, waa in nimanka shaqada laga qabtaa. Taas waa taa. Marka kulan ma warmahay marka ilaha ku xumarayaan, kulid waxaad lahaydeen dib baa loo celiyey, waa arkaya baabuur suuga lahaayeen iyo baabuur ay laga soo qabteen waa arkay. Laakiin kulli war badan waxa kama hayo. Dadku ma yaqaanaan hawdka, anigu si fiican baan u garanaya, waliba deegaanka soo joogtay oo waan tegey. Waagii kan shaalay ka dhacay ka rajay tegey baan ahaa meesha tuur cabsiliisa sitay baan ahaa. Laakiin waxaad moodayaan meeshan inta badan in suug iyo shilka iyo qoryo iyo tekniga inay shaqeyso, ma shaqeyso meeshan aa kaa shaqeeya. Sababta hawdku waa dhul saxaraay, waa dhul waxaley soola oo dhir badan oo gaariga qoriga ridayaana waxaa loogu talagalay inuu shanshaan istaago oo fentariga halkaa kala dagaalamo moogto. Laakiin nimankan dhubaate beenba isku sheegeeno xoogaa tekniga yar intii soo qaadeen oo meeshan la yidhaahdo muu hodlaynta ag taageen ba waxaa kuleyan tekniga badan baan haysan. Laakiin hawdkii marka laysla soo galo, hawdku waxa weeye tekniga kama shaqeyso, waa dhir, waa cufan tahay. Waxaan ku yiri qori dabadii baa gaariga lagaaga qabsanaya, sababta qorigii maba ridi karay oo fentari maba arkayaba. Gaariga qorigu saaray waaba sidaad maanta arkaysay, laba gaari baa laga qabtay, labadaba inama yarar baa ka qabtay oo ma gartay dhirtoon isugu toosiyey oo dabeetana deg bay ku dhaadeen. Kuwi waaba markay arkeen baabay carareen boo gaarihii ka booday, labada gaariba waa laga jirtay. Marka bal si fiican halka hawdka iyo soolka bal halkaa nooga taba. Waa inaad mahadsan tahay horta baabuurta maraakiinta goobta kama shaqeyso hawdka. Arunta weyn ciidamada horta hubka la qabtay SP qabatay dhiiggooda ay ku bedesheen, waana cid kale ka qaadin kana yeelin oo ay haystaan. Marka oodaan cidna siin dooduna siinin oo ay malaha. Marka muxuu ahaa wasad sheegaysid lugaasi inta badan infantryga soo dagaalka sii ku fiican tahay. Maxay haytay hubkan tekhnikadani waxaan waa lagaga fiican yahay areadaas. Ta kale waa laga dagaal badan yahay, waa laga dagaal wacan nimankan. Nimankani xabada muxuu ahaa iskama celin karaan, xabadan horshaala iskama celin karaan oo taariikhiyan waa la yaqaanaa sagarmis iskama celin karaan. Maanta haddii lagu dhaqaaqo wallaahi buu hor laba saacad baa lagu qabsanaya sagarmis. Afar iyo kontan kilomitir markii buu hor laysla dhaafay tuuladan buu hor ilaa 40 kilomitir jirta laysla gaaray carab dheer oo markii dambena maatadii caruurtii loo sameynayay guddoomiyaha beriga gacanta ku dhigta warsha. Markii dambe waa la iska daayay odayaasha waxa la yidhi meesha iska aan isku wada daaqno. War 88-kii ayaan galay laba jeer la galay garaasa meesha la buu hor 2 times oo la degay oo wixii laga soo gurtay intaas casho la joogay oo la iska yimid sagarmis. Marka waxaan leeyahay lubahantay kulli wadna maqlaysa meesha ku jirtaani waxbaha sugu waayna sagarmaysaan. Arabta waa iska ciyaareena waa soo socotaa sugu waayna. Kibirku waa iska batay, adeedi waa iska batay, nimo waalan oo dhuuhan baa tihiin. Dadku dad miir qabay moodayaa kaas ma ku aaday bartayba. Nimo waalan tihiin oo dhuuhan oo la yaqaanaa nabadan aan xijin hay jirna waxaa dagaalantaa. Marka nabad yara dareentaan ama caafimaad ama roob laba gaara imika isku aragteen oo waaba dhuusidin xaarkiina waa laga fadhin laayay sagarmis. Marka adeer waa la isu imanayaa waxaa tihiina waa noqonaysaan cidda rabtaana soo kaxaysta. Maxay haytay habarshicle kaleed ku filan sagarmis. Marka isugu waayna waxbaha degdegsanina waaba laydiin soo socdaa waa laydiin imanaya waa ogtihiin taas waa ogtihiin. Muuse waxa weeyaan waa jeceshihiin oon ognahay oo dee hoosaasada ku jeceshihin hoosaasada ayay ku jeceshihiin. Laakiin raggii istaqaaneen baa soo socda waxbar horta cashaan nooga hadhay oon imanayna insha allahu tacaala. Way duraa samaysa anaga dadkayga waa diyaar kiini wabanaan duunin taun dagaalka lagu soo horjeeyo wallahi ilaa saan lagu qaadiyay riisinka aan lagu soo horjeeyo mar walba sheega sool bari mar walba laa qadar allah ilaahay kama dhigo haddii somaliland ay confederaal qaadato sool bari waa hargeysa laga xukumaya there is no way ay meelka qaban karto. Taa imigu xasan sheekh soo celiyay dowladda somaliland markay dowlad tahay qaran tahayna hargeysa laga xukumaya marka there is no way sabab loola dagaalamana mabaarkiin wallahi maantada xitaa in la weeraro ma aaminsanayn anugu. Laakiin qof haduu joog waayo beri la yimaado
أرجع أرجع من أركي يقار صوص صور إذا إذا ما قانانه أو أي لي ها دور لقمة قبل كده دورش سديبي هو أنا كلا هذا لنا عاسو كلا هذا بدر لنا عاسو كلا يا مركب حن نود نكون معدم عليان والله شو إيمانه يا حبها ديك سنينا ماشي الوش يا كيسنا يا روا ويعدي ويمان لو إن شاء الله تعالى وحوي هالشجوة هنا أصواتها ما حنكلم إذن هكذا كان مسكرا هذه الشيء يا هبين دم إن شاء الله تعالى تايم كمارتي شمالا إلى من هبين نورك تاي وحنسوع السمعنا حقيقة ورفع فينت حسب قرنك وطني يسوع السمعنا إن شاء الله تعالى ونورسنا دونا وحضر الشدة إيو مقرنسا عليه الله إيو هلك وحمريان الكورسنا دونا إن شاء الله دي مركا إن شاء الله تعالى هو دايما لعنينا شخصاً كوبه قاديني يا ده واقع خونا ده حويان حباها ومارتي وربانت وأنا ما كي قرشيلا لونش اللي مقرنس بقى حاو بغينا وأنا ما نسكت درستي والي فضيت مقرنس عبنان والله بالله تلا مركا دعابي بلاوي ورابتو أبتو وروس كعير نافتي ورابتو يا سو قرمس وأنا ما كي وأنا ما دود دو مركا حتى مركا لا لاينا النقطة أن دو مركا لا لاين حتى موكت كبر بنيك هي دي كبر حوشلا مدلو بان تاقا بي موكتها بوهرلا تاقال بوك قيب قلي واركي تشوك وارسكي دا وعروب بضن بهستا مركاسا حتاو مش شاكر ميس ونوريستي واستيه تيتكي مركاسا لدت كويس بودي قانداني مي او دي دي واسكي قتي وصوات دقال والو سوچي بي كيو لين عنا حبات كاقاد عضيو على عالي ورقين لقيلا يسوان نوغدي قبر دي وكو مش حرد باقا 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 بيتر يو دي مي دي شكا ما هينة يعني من دي يمسان كوشي عقل جنا ناكتي المهر رودا شيء عروتي روك شو جين منكاس إنه عصو كلا نمهر نو نو عصو كلا مرك عليه حال مرة بينك شيء نو هذا كي دربانتو دواس هورنا يا حبا دك دقينا إن شاء الله تعالى أرسل قبصة السلام عليكم ما يبينه أضبط ما أنتهى ما تاريخ هو مرك كبار أنا نقول كبار ولقي دربانتي تجسبي صوف فرطال كان أمد وشاكين ولقي بدك أنت بدنو عمرا ودد سومالي دا مارك سومالي تليان وان بلك يدد كلاقون إذا تنا أنت هلك صوف فلسطين ورانا يا وان كات كان شنو ولي بيجو ساقو دانو سكو قاعدة يو له رتا ساق منك اللي شنو كان شنو يو تاريخان كدا بين تصور رقي فان على جرانا ينو ما جرت إذا جبا يجيب أبي كتير وهاي وقال سنا كار ليش هذا يا كتيرني سلام عربي يا مرك ورا واسكع يتم تشرين موت وتدهوي النجوح استهاد ما كن سي إذا تنعي ليه ملاه ولاش ما جرت كولا لا المحاق قريه نمكن أذكو أستقل حوة بروباقاندا دي يبينتي كوداريان دماء تاريخ ما قدرين بباطي تفاران إذا هذا ولي بدك أنه أنك قرأت شنو أنك أكاد كايت شنو إذا كيسو شكو حاج شرتي بيانا أو عيفيدين شرين أو هاي إساقو دولبان إنجليز أنا قد تكحيني مدير بابيري لحاس فيسبوك صوق علي أو كلمة عجيب خير سيموكتي تيور دوي في الدي ودي وحرنا يهيد ودك كانت حسونيد كلمه يقول لي انا قاعد حريني اي وحو كوي وحو يدي ا ور ما هيتي دراويش كوني سغال بقول يو كوبيو لاتين كي ويتشبتي انجليزنا لحن كي سوالان ككعاي تقالك انت ودعس دعايا ساق حريسن حبوها هورتا شيكه وي جوج ورك فشلانتي شيكوين كلا بينتي في وحا كميدا ا وحان لين ما شهادو ان لبيدا قاتمو لبيدا قاتمو تقا تاريخي تاريخها بينتي كو شيغي لبيدا قاتمو دراويشتي اي هورتا نكون دراويش ما هين هذا أنا دي هاي واحد شعري مرة أنا دراويش ما أنا أنت البراكو أساسنا إنه في إنه لحين دراويش هاي شوف شوف لما كان واحد جيلي بكرة عن سيد كبير وريدين بارسمة قياد إني ما ألقير لي هذا جيب هذا وحص وصايع عن هل كاسي مادين لما ذكرت مي مادين واحد دراويش أنت كي دبي مادين يقوى كمان خونا أي سيد دورا كيان نايك كحستين حواليك كحستين لبوا بيستحوا بيسكير حشرين تبعني هذا كوفي لو كيمي ماشي اللي راهدو ان سيشلس كيميو بربريمي اوسكار يكرن لي حاول ملي كيبا وركي مقلي هكتا تنو خنا وان تغي دغالكاس ما كقيب غليا نمن كا هلكا لو هيستو وينن ككينا وحاي كاسو كلام غرس انجليز كو ديدو وخو ها تغينا جوك و ديد ان دنيران و ها اذا مو كحيستي و تغي ماشي مركو تغينا ان مخايتي ان ادو نمنكي ان دراويش فرسمي سميان عيدما يربي دينا ورينو كيبو دبا دبا عررو امبوش بي كسميان نكي ولا ديلي نكي ييغي و تغينا و هيليو وريا سو كتبته كو قرايه تاريخ اي يده هذا انا قادلي كوفلو اذا جيتيو دوني برق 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 سغرمس سغرمس هذا وين كي وهيلني ييغو تيغي سو هيليو ما غير بروباغاندا بدن بيسكي قانان بيمبي مارتي كنوليين
لكن هو سوى فكتر مسؤول سوى قابين يا كوسوع ها ما ما تاريخ ذا دراويش ده وحنا ملاين أنت بدن ده كان تاريخ ذا هين بكو خلدان دراويش مش الواسع سبعي هاي مركي دم بيتوك تنقضي أنا وضيجي هجامين أيه ما في ضع وتوك النقضي ده كحوله ده عينه أيه لو جد جاي وأنا لا أنتك على ما وأنا لبر مركزها صحيح لكن دراويش مركي ورا فكر الواسع سيارهم الواسع ما هاي واحد لبانت وشغل كل عاب شغل كم يلهاني فرقي أساسينا شغل لبانت كم يلهاني مركي دمده لكن وضعي سيدكو ده نقضي مارهو الله يتوقع نقضي ذلك حواله وذي يقع الرسول عنا واتي لبربري انتي حتى اللبانتا يقع مركا بالدادة انتي إساق وصوغ الشرع إذا دقال نداس يقعان تلقو قطي مارك انتي بابك بالدادة مركا نوف تاريخ دي فضلق ده نوحان لغا الشكيو ما بها غامبا وحان ميلان كشكين يعني وابي يهرتوه واشان يلا عطاكي واقص بي تاريخ ده ايان اركيوم جد انتي سبي صوفرتان لبانتا وفانا يو لي وحبان ليت لي وحبان ديت لي وحبان قرأت يعني كبرن تاينا جدي ديت لي نما قرنين عندنا مكاسب بالمثلا وحليين عندنا دجاننا نركع على لوك أي بان سورة شنو إنه يوحم مارك ولو كان إلى أي بان هو بيعري يدل مارك ما نطلع للي هو على وعيا وقول الله كنا صرنا ضاد الدين ما دير لوكنا غضو لبان تلف تجيس حلو يال مرحبا حاسو اسك الشاقيت بدنا شوان لكن سؤال بن وديني بن اسا ايبن هدا درولك اللي كسو قوري او هدا هدا تولوين كوران هدا واد اركتا سمالان حلوسو دا قوري تولوين كواوين ايا مغالوين كا تولو دا دان كسو قورني برتاسي نو چوغسا ما جس بكسو من كسو قورني با لوسو ايقو قادن يعان داد كما ان لو تسا ايبن تولوين كا هدا قرلوغو دا كل هدا لكسو قورو مانتا دا او وحي اولويس نقون اسا تولوها برج كر إلا عرقابة لك قاريو مركا و إكسكوز ماها وان كسو قورينا مقالدا وان سوق لنا مركا دورا مركا دادكم واسحان تلوصم ما يوحوي يعني حواش عوا ما سنتهاي لقمسو قورين فرطة مقالوين كوان ديقين هاي ميقان والا ديقين هاي بوه هورلان وحب الله مجرو وابرش على حبه مجرو تبوه هورل غير كدوا وموقضا مركا إن هورلوس عدم يديب الوصف نقل مايو تولوين كانت دادكي با ديقن لكن حولها أو حول رقته ميغي داقيان حوله مركا عدي بصول لعبان اسامتر مركا يقسي دي ويوغيهين مقالو ديقنيهين أو كنو ليهين إني دي كوها لاقمي هاتي سوق لان وما انتو دي تاساك كدعضي مركا حويان لول كان لول ما هولا لقام مقايه المشل يقولون يمكن مقالوين بابا نقطة عاصمت مكلمك ده لقى دوبي ترونس حلقة دوبي وديابة سحبة مقالي تولد يلا في تقولي هذا هاد ما عمانت مقالي تشكل دود لويان بس نسيت كفرنا ديابة يصير كمان وقف شو كان سكر مس عاد بي إذا كده قار كلامك وين بكره هو سمع ديها ما قرث مقالات بالله يلا ليه لكن واحد في عندهن سامك ورشيجين اللي يشوا مال دي فرن لين هو دفاع على قلة أو تغير ليه ودي مقالي كمرت أيه سنت قال هو صوفين مقالات مركبة aya fiican taana kulli hay ay been oo dadku kaan korulugu deegaanka waxa ay ilaa tartuudo kala wada jaleeday ba ayaa ka horeeya halka ay babu walle dhinaceeda saaran isha dumada hay oodan leh oodan la dhinaca ka saaran balliig ba ka dhigtoona ka sii sheesa dhinacan hoose hadii xagga la saanood korulugu diyo dhinaca soo joogtada hoose la kara ee waa وهبرش أيو أي حاجة كحية يوم حاشا جاي قبل أيو ده بتناه كا فرفل أيو أجا لو لو تدقين هاي صدق أوش إلى هالكا يبوه اللي بين عيون الخير بان ما مكره حتى تين مليرم ها ما يرتا الواحد دنيا هنا إذا كبر حد كل كلام كتير يعني لكن بدي أقول شيء دق ماذا اللي راح ذو بوه اللي وقبل كتقدر waxa hoosi maaday la 12 magaalo hoosi maaday 12 ka at least 8 kamida ama 7 kamida hawash la iska leh sagamis buu hoole dhawr habo ha wuri ha ilayn iyo buu hoole waa labada degmo oo in doqta laakiin waa saddex ay magaalooyin kale oo saddex magaalooyin kamida ha sagamis iyo deegaan ahaanba wax iska magaalo dhul baartay de ayda ki saaqid degan iskaarana warshay degan weeyaan yana wuu yogihiin marka insha Allah taala khair baan qonaysa deenabred gray xaqiiq xumarayeen agal isla tagay dawladdu maxay ka tiri
arrimaha ka sheekeya dawladda waxaan ku warsugaya Ridwaan oo carar oo dawladdu waxa la wax ka ma haye bal marwada nudi soo dhawo eedo marwa assalaamu alaykum waxtalla barakaat aad baan din salaamay xawaash waan ku salaamay walaal qadax dhamaantii haddii rahdan update xawaashay horta eedo iga raali hawadii qadax Ridwaan uu maqan yahay waxaan in yar baan maanta xalaaqid marka apologize nana ku saacayda you don't need to apologize obviously waxa xaalad bal ka hadlaya marka obviously wala qiroonaya wana la farxaya marka waa caadi may ay waxaytay waxaan anigu diiday oo ka xanaaqay ciidan halka iska fadhiya oo wadankii ciidan leh maxay tahay haddana halka iska fariistay dadkoodii uga haajiray dhir cidla ilaalinaya deeha awoodoodiina aanu ahayn xor oo markay maxay tahay talaabo qaadan dawladda oo la soo qaadina haddana ayaga la soo weeraray habeen markastana la oranayo nin baa la dilay haddana laba la dilay laba walaalo meel wada jiifa la dilay laba nin oo maxay tahay ummadani eegani soo iyagu maxay tahay magac laho farta lagu fiiqay baa la dilay how can that say u dhacda soo dawlad ma jirto aan ayagina maxay tahay lama fasaxayo okay waa ogtihiin ciidanku waa iska adoon ma laha choice laakiin waa la xukuma kan haysta kuwa wax leynaya maxay tahay SSB ka haysta hadii marbaynta dawladdu yadoo tirada halka hadhaqaaq ama garanaysay maxay tahay rajo ay sugayaan ma jirto ayaga ma oran karaan war dad baan ka nimi dad baan u shaqeyn jirnay lawkaan xataa kaayaga ugu yar jaqaad baan iibin jiray reeraa diilin jiray meeshiyan u joogaa ciidanbu wadanka leeyahay ninkaagan xukumaya hadhaqaaq ma lagu tiri because dawladdii baan ogolayn haddana ayagii lasoo weeraray maalmo laba qof laga dilayo oo man u adkaysan karna gumaysigaas dulinimadaas daas way maxay tahay markaas kelmad yar un buu Ridwaan yar yiri oo yiri nabadda maxay tahay leh maxay tahay naas la nugu I don't want that word ma doonayo rag ku doodaya kelmadaas ma doonayo kuwa degan ceer gaaba kuwa degan maxay tahay baryooda oo weyba ugu doodsan kelmadan madiga nabad kaligiin baa shaqo ku leh oo magaranaysay maxay tahay anaga nooga dhigasaan ee dad qaawan oo qaawanaysa oo magaranaysay idinka bahdilaadin ku tahay oo ilaa iyo dawladdii inaba halka kala hadhirta aan raacsanahay kelmadiisa ummadaas maxay tahay la saacadooda la sheegay rag baa mitala afarkan maxay tahay oo dhanyihin ama waa soddon maxay tahay madarasa xildhibaan dawladdu way fadhiyaan dad baa naga maqan xabiis baa naga maqan mar qura may odhan dawladdu kaalayo maxay tahay madgaranaysay maxay tahay warama ay nabadgelyo ku dhex galo ila dad baa maqari ila dad baa mitashaari oo dad baa soo doortay ama dagaal baa lagu gelaya oo waxaan la weydiin lahaa kuwan aan biilka siinaya ag fadhiya waa runtiisa iyagii mitiraya ee ag fadhiya otherwise danayay baa ku dhawaaqay kelmadaasoo kale waa nin raga support him dhaafu yiri haddaa muqdisho u gudubteen maxay tahay aniguna ku inaan dareerinayaa biilkan siinaya dadkayga u baahan ee qoriga la taagan ciidanka oo wayba igu fadhidan dadkiiniba ma haye kuwaas markaa garabsaar la leedahay dawladda iyo maxay tahay madaxweynuhu labada xisbiba eed baan indhaha ku dhufanaya labadiina midba dhinaca ku sii booraa cadowga soo annaga naga daayay bahdiraada haddaa maxay tahay nabadgelyo wixii lagu galay ha lagu galo haddii dagaal lagu galay ha lagu galo laakiin yalla ugaarsan dadkayga oo especially dadka reer miyiga waa nagu dulman yihiin xoolahood la jooga daaqoodii u ahayn maxay tahay koonay soo galay ceerigaaba ummad rag dhano masaakiino meel iska dermiyo cuna jug ka siiya haddana jugda ka siiya oo waay oo miya naga xoog badan yihiin mise waxaa maxay tahay noogu soo gabanaya dawladdaa jirta noo dawlad ka halkan ka hadlayay makaaga ahayd message buu ii soo diray qodax weyle maxay tahay dawladdaygan hadda laga sheegay waan ognahay wax badan waanaanu barqabanaynaa waanaanu sheegayna intaa sheegi karo annakaa nagu dhiiran yihiin raan abood buu soo gelaya madaxweynu waa kabrucayim kelmaddan idinku celinaya oo burcayimi raggii nabadda dhaliyay aynan kala celiyey ee maad garanaysaa xaqiinii kala qaaday maxay tahay xaqii la bixiyey odayaashii gartaa galay markii maxay tahay idinka celiyey in haddana lagu la yidhaahdo maxay tahay markii gaadho hawsh ee madax doorashada soo baxday waa jeer baa la madanaysaa oo waayo jeerka u madanaya nabadgelya galeeno waa idin kala aslaaxiyeeno nabadgelya ku gelaysaan doorashada saxiixana adigaa bixiyey madaxweyne oo waay kuwa qoreyso masgal dawladda waxyaa laga keenay jawaabi iga keena anigana madaxweynihiina sababtii ku mutaysteen in odayaashaasi nabadgelyada keenay la yidhaahdo loogu hanjabo maxay tahay jeer bay mutaysanayaan xaqiina la bixiyey raggii kuwa bixiyeyna laleeyay maxay tahay la walba ilaahay wuxuu inoo qoray inoogu talagalay qofkii dhinta ama xaqa la bixiyo ama ha loo dir xaqi waa la bixiyey yaa u baahan si haddaba kelmadda yaa u baahan waxaa u baahan kuwa maxay tahay soo weeraraya dadka ayaa u baahan haddana mas-uuliyadooda iyaga laftigooda mas-uuliyadooda waa la qaaday oo maxay tahay waxaa laleeyahay somaliland dirweyaaro mas-uuliyadooda baa la xambaarsan yahay soo maxay tahay maanta inaan xalaaqdo maha waxa maalmo lagu jiray laba inan baa dilaya reer miyiga masaakiin oo mas-uuliyadoodi la qaadayba kuwii ka celin lahaana gacanta la hayaa kuwii loo magacaabay inankaana aan loo ogolayn maxay tahay xoriyadda oo kamay maqlaysaa
بس محبا لو قدر يبان له لو يدو حسكي عيشة ودو في عيدن بوليه سؤال هسا لدو يديني هذا الكي قمت اللي قرأ لهذا انت انا مصير دافن كروم حيتي مركاولا له ما حيتي أبرت شاي سيدي ما في عمل دكتر هنتي مركي وراي هده وكالا دورت عياد دكتو سلفيني هنتي ميلو عن هده توسوي في سايا وحويان وتديت بيجون هالك سوا لما انتي نادو مهتنتي انتي كسوقي بشي برمامشكن سلطان كي داني يو مرويو يأنتي نكلي ليستي عشان يأنتي كلي نقلق على تلو مهتمين وعن هالك الربعين عن وهم بليو عن تاجره صلاة الدين تي جودي دبشة كحجز وهذا هاللي وتاجري إذا ما دا إس بي يدقان دا ويلو لما عبارة هاي دقال كانوا يدلق لنا دقال كانوا دقال الغص وقاضي ودقال دقال مدا الغص وقاضي وإسافر الغص وقاضي كطيب نوانا مرحبا بي مهتسين صلاة الدين تاس يوضي عشاء هاللي يجودي دباشة قرحكيس وحانا نوان لها دي وابا سيدة اكتحاي بي قرحكيس واكو قسطيين دقال هدي ديقال ندالا قريقا قريقا ديقال ندودي ودقينيهين باشون سياسة داية وحاسة دكي مرتوها رأينا كي ركلك دولد دي نوحد نودي هو سياسين بضان صوتو هدي واضا ركتايو واح عادو كفانيا مالك استوى عبان هستايو رير هبل بان هستايو وأنما كدومر قوها استمعت محابس ولقيت كمان إذا كنت عارف دومر محابس لغة بصلا مركع دجال قوة كرسي والله كان بعطي وعويا إن مركليه وتشيل بوين أنت تجيب له غلب بحق لو حريه وبهينهن وأنا ويا ريان يعني بلايده نوع حويا بلايده عقباده هالكل هو قلي عايق هرودة عروته كله يستنيك عارب بس ده حويا نكدو بلايده ويا ريان بس لسكت روسي وين أركينا؟ أفرت عيال كي مالك استوى خلاص يدك وشريان حنوم علينا يمرق الدمبين وحن كيود أي ميت كودا أي ويان ميت كودا حتى هنا أصلاً مركب ما كان دجال كاسي يقدر هذا حلا يدعي ينكي حنوسنا يجيران التوابه يوير كيسك السوق عادين وحوي نرفع حلقون فطي لا بقى علينا ولا قط يقول سوقي يقول كلا جواني ذا يرجع شامنا لا بما إذا نهدر يجا وحي الواسي يا با هي اللي مش اللي راده مش دقالك مش كده قلة وكان عاي دقالك مركز هاد يرنا في تكي وح لمسه شيء لكن وحي يبدأ إذا دم بوان ويدلوا ده إن شاء الله عندي وح سكران جرمت كنا يبونا وجرمت وادون تان هدا حاجة إن جرمت قايم حاجة إن جرمت قايم وأنا قول قلة يا هدا مالكس نواكيمي شيء ده هاد يروح نكويه وابوحة دقيقة إذا دون تان عفكو تجلس كيف كان دقفكو وكبروا يريارا علادوا يريارا شلينا وحين أركين ماشين تولد يريك الدقان ماشا الله يراه دو سناك يقول تاقن تولد أبوكتي ديولا أريق عباها كان أغم مقطعيو حين نقول بينا دورشوين كيو تدكا ما تسكن بعد داية دورشوين كده سقوطة إكسي تشيدي يرهوان نسوسو تشيديان ماركا وينو يجينا دي أي ودانتا أي قرنوا أيان وناقا ينبض داها وحوين ودانتا سوي قايسة ويتشين كالاستاريان وأنا لسكت ده بينه يا ده اللي بقرا شيء كان يجي اللي يقرأ ده خبره هرين كاسونا هل كاسو هي عبدي ده دمنا سبيسين سكولو ده جينا عندنا هل كاسو مريا حقا كلام من دعوة عين كيارا اللي طيبة أيه يلا يجنا اللي بمية ده عندنا يلا وحنا دعوة عود كرواقاتهم وأنا جاي والله سوشيان تبو والله مش عندنا عيدن كين عيدن كتشوجا وأحيان بابي سوتشا ماركا يجونا دمير خستوا وقايلة قصة يا عبدي من قرأت يجا عبد العبي يجا الدنيا قدحو إيدو ما يقيلة بيسان مالك هوربا إيدو وحي حايين إيدونكو كوهرية تورتورة هاوشوا قدام بيسا جبوتي بالغسو الشري وحو البوه ديار وإيدونكو تورتورة كوهرية إيمكا أيانتي لو تسوقرك ديسان يعني عرقا ومحلقو يولي ورسنقالي إلو مغلو أيه ورسنقالي وإيدونكو هوربا يعني إيدونكو واتخان تغز مالك إيونكو تورتورة إذنكم مركز تورتورتان هلو تولا مركز بحاش محيطي أفكا بحلان دوان إيمان إنا نقيم على قحسيه بشاكد واساس ما يفلينك الدكتور وشلفة هتين الدكتور ديها وعلى الاستور هاي ماتا تولدو ده محاشا بو والله وحي صغرا ماتا بو والله قارق صغرا واللوغي هاي انتا ينمو ده تشوغو واللوغي هاي
marka dadkan deegaanka waa si fiican baa la isku garanayaa, iyaguna way garanayaan. Waa tabakhlaas way tagaysaa haddii colaad loo guntado, iyo farraqlaas way tagaysaa. Dowladnimada iyo wanaagiyo dulqaadkii wixii lagu wadayna waxa weyaan waxaa uga daray, laakiin hadda waa haddii lafa dheer baa la jabinayaa haddii ay tallaabo dambe soo qaadaan. Waada la waliskelayaa, laakiin inaku doorashadana gacanna waa doorashada aynu ku codaynayna. Dad baa moodaya doorashadii iyo riwaayaddaas in dib usu dhegeysa iyo waxaa isula soconaya. May 13 ishaa waa dhig madaxweynaha ayna dhaaf, qof kastoo ka shaqeeya arrinka ka shaqeeyaan idinleyaniyo. Haddii Soomaaliland qurux badan iyo midnimo iyo Soomaaliland nabadgelyadeed iyo amnigeedi gacanta ku haysaa aad doonaysaan, qof kastoo ka shaqeeya arrinka arrinka ka shaqee ayna dhaafo madaxweynahan, wasiirkiisa arrimaha gudaha dowladdiisan. waxaan ku yiri aad maanta arkayseen wasiirkii, waxaan arkay ninka dar madaxweyne kuxigeenka xisbiga kulmay u sharxay dhanikii oodweynaha ayaantii u gaaray. Wuxuu yidhi ma maqlaysaan, wuxuu yidhi bari waxaan moodayaa meel colaada iyo xabado iyo qoryo iyo hubo iyo gebigeedu waa meel foodaa baan moodayaa. Da oodweynu oodweyne bari ugu soo sokaysa ayuu taagnaa Hargeysa la yaqaan intii u jiro. Marka nimanka wadanka waa ku ah waay nimadeenni iyaguba, laakiin dee haddii taladii garan waayeen waxa weeyaan wadankan ma jirto iska wado tala xumada iyo sagagirnimada wadanka ku wad. Waxaas ma yeelayn qof shakhsiyana Soomaaliland inuu burburiyo oo iskaga socdo siday doonto. Dee waxaas macquul maaha, mana soconayso wadatashi iyo wanaag iyo midnimo iyo walaalnimo iyo amni baa halkan lagu soo gaaray. Marka hubkeenoo qaybi ay noqonayso hagaa SSB maanta laleeyahay dhulbaanta SSB ba isdirayana, dee hubkooda ha lagu wareejiyo. Hada iyaga noqoto iyaga cadowga iswajahaya, marka cadowga iyaga marka wajahaye hubkoodii 49kii laga wareejiyo haloo celiyo bay noqonaysaa. Haddii dowladdii amnigoodii iyo ay maarag dadkii rayidka ahaa ay qaabili kari weydo amnigooda ay faraha ka baxo, waxa weeyaan ogaada waxa meesha ka baxaya, waxa weeyaan dowladnimada marba marka dambeysa kasii baxaysa meesha. Qof kastoona waad ogta ma garanayo waxay u sacabatumayaan dadka qaar ee ay qiiro jabaantan iyo sacabatunkan faraha xarka goyska. Marka la soo gabagabeynayaa may arfays edo waxa weeyaan intay doorashadu socoto ka fursan mayso in difaac lagu jiro, because anigu ma doonayo in maxay tahay community-ga lagu eedeeyo dagaal. Doorasho ma jirayso, dagaal baa dhacay. So difaacaasa betra doorashada kadibna si fiican loo tasho. Maya waa sidaa weeyaan, waa cadowga waa inta waa la iska ilaalinayaa, talaabaadi soo qaadaan dee waa la iska celinayaa sidaa haderba la iskaga celiyey. Laakiin waxa iyagu laftigoodu doonayaanba waxa weeyaan in doorashada ay qulbaan. Waana injooyada kasoo baxaya fila warliigle iyo Soomaaliya ay doonayso inay doorashooyinka qulibto. Arrimaha ay tiraahdo waan qulbay, waa las haystaa, waa fiis dabeetana inaku aynu madax isla garno ila meeraa laysaa dhacdo. Waxyeelinka si iyagu ku faraxsan yahin waxaa siinaya wuxuu ahaa kano qalalaas soo dhow waxaan u malaynayaa qolku malaa in badan bu furnaayo hadalka intii muhiimadiisa ahayd idinkaa dee waxa weeyaan hore uu yiri nimankaasi dee maanta way soo miidaamiyeeno waxa weeyaan sida isu soo miidaamin jireen unbay soo qaadeen.